KNN كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو داتكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو داتكوا كلمان وحي كلوانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دكيستي داتكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان من لوح بالاقو ديغا معبود واي بهي مود واكي لود انتا مرال روحو حيا مرال كي امر ديسني Manki ya qalbi go madu huwa yi guban haya Runda Minki kala wahan laha Wasa Somalai man li ey madu hati ka adage melu Admi go maraba midad iya dul madu Muslin iya gal intaba musuq laga mayrtay shalay middi lugu mosa yey Wa runda Minki kala wahan laha Ahey Datkan gam yaga anqati billa kajog na mantal masarreya no timid Allaha yo nafsarreya maha Warta ii suray an magli jiray bariga ma waxaad kaanteen oo yaala oo yasar ruuxan magli jiray hadii burur ka dhab yahay bilaawa hadhiigu yeel marka maanta marag saar hayaa yimid war loolay geelay ayaa geedka ku kulmay arado ugaaratadiin intay ku dambeeyshaad ku ilowdeen aryaada abu al-maasal ala umar wuxuu yiri albaab qura haduu dawladdi yahay adeegedu irid kala hadii aan lahayn shaqana loo aadin hadaan keen ya kayr dhaysan hay arabna eedowney urgiya hadan dibi lahayn dalan u iibgeyno dhaqaalihiina ubad u watiyo urursadeen beele ay xiya abeesa la duban ama saun raise dulka waxa abaabo dhanba la eriyan doonaaye hadan ee bahay dhinac u bixin ee yahaasigan aryada waxa uu yiri sheekh axmed masafaalo hadda ka hor allah uu naxariiste ay hadan anfaqayga siiyo eray la roogsada meel agteeda ogo islaamnimadeedu waa been ilaah akti ana wax ima yaalan eegan eeboytan laga anfagay ilaahay ka daray ku gaarado haye wani ma yaaw hey adi usa ma raashin no kentay warana waxan ku dari laha liban yaa waf lama daabiliye hadalkiyo duuban hadii aan duqayntiya dilkaba geela laga deynin australian doonayna inaan ku duula eebago gulfkaas anigu waa ku jira sababtoo ah guura hadda ka hor waxa uu yiri geel iyo gamaan faras ayay gobi ku faantahay waxa guna rabbina gees marshoon garan wanaagisa nimankaas gumaadaaya iyo geeshka weeraray wartiisa badariyeera mid kale wax taartay geeli niba cidla iyo meelahan ku dayacay meedkiina dhaqataan hore waxa loo yiri musbax minka u baa makan dado malo maago war geelana Australia iska dhameeyneysa may macaawana noo siisa hore waxa loo yiri geel kul mask ka saa kurtun kas kurugtaaye argeelay warjayin deega geel iyo goof ka kootay madasa geel islaameed hamadaayan geelo gulaalo gumbululuh aryaadaha tan shala hal ee rogtayoon cunun aan toob awsa ee ciifa geed loogu xiray il wax la agmaarag ah hore abwaan u yiri waan maqli jiray geelay geela waa wada jirta waana kala jirta waan galo maqli jiray gacma geel jira hoosa loo dhaqa warnimo iyo doofaarka dalkeena jooga inta ka xayno qaadna Australia geela nooga soo bedelano yaa ku yiri doofaarkan waa la nacay marka war dalkan wax jooga waa la nacay ma jiraan waradu mar dhawayn la iga xalaalaynaysa in makana doofaarka du doodaysa say wax kaayi ooy lama god leh in kala ma dhig jirno waxaan doofaar waay geela markuu dararan yahay labanin duktaay labanin duktaay labanin dukta aan maqli jiray dadna way iska toogtoogahayaan waayaab weli gay ma maqal geel la duugaayo geel oo geel furay gaari ma haye haka daba fulo ya deegi jari warwar ma haysane madaxweyne sayid axmed madobe war la yaab lu sheegay wuxuu yiri al shabaab filina maanta hororka la yiraahdo mareykanka ay fiirsadaan kadibna magaalada muqdisho madaxtooyada horteeday ku jilaan dawladduna waa daawataa annaguna waxaan ka sugeynaa inay jubada dhexe iyo jubada hoose ka horeeyaan alla kala foga war haddama waxaad leedihiin shabaab filimadii hollywood ku muqdisho ku jila dawladduna may filim wada action ka fiirsato war arishan iyo toomba waxa uu yiri nin halaagi soo biyooga harag wixii duubmay inuu maanta heelo u tumaa waa halkuma taale dadkan hore umaray dawladdii lagu haleynayay hanjabaad markii laga rabiyay howlgal iyo weerar hanga shacabku ma hayn inay hoosta tiriyaan war arishan ku jir waa fahanay arishan iyo toomba jir ma Hollywood ku kamid yahay aryaadaha kala maanay arin lagu farxa lamadaan todobaad dig soo tiri ma sharciyada horashada la siiyay ma Soomaaliland baa tiraf kii la siiyay gal
المذيع ما بحقوين كوه شيء ساي ورم الحوين فرماج ما أرجع ستك ما بقول برتا قاضون كلا قاضي بيلو أيه يا عمو الأري أريادة هاي قد حقلنا أنا ورك إدين وضي إد جيستا هيه للي يرد قبل كبنادر وحي بالله قرآن أخرس يا الله باري أجر يا حسنات الله كسيه وحي دهن دبات هذا نقول راتي إن إلهي لون نقدم ما هنا حال كلام ماله ورياضة أمضي ورثة إلهي ده وصبح ياه للي يرأس الله نوكر دي قوانا جانا أريادة للي يرد قرآن أخرسي بالله بينا هرت كلمان إحاد أخرسينو قيلة دانك أهين كلمان لبجو سيقول هيدو أنا سو أخرين ورلان قوة تكور ما إلاري أريا وجنة ودوبي انكدمة توي دوبي اكدمة ديبو وركوه واري خير كلمان هوبو نعنى تدكي قرآن كاقري هوب شاقي شاقني كميدا نعنى توحيد كهاينة تخوذ إيا تسبيح دا واترسينة تيركين توبة دواي وحي عرالوه قبين أيك دالي يردو قراتي مانت وعان مغلي جيري من إلا يابا ياسينكا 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 من إلا يابا ياسينكا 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 البخرية ألف وحملة إذا جاء يا العان آيات بضم بان أخينو إسلام بان نحي أنك إنو إبهي أقبلو وإن أمين لهنا أرور ما هايتانا قل مدوغا ورسينكو هاي إدغن سدا حلبانا دي قل مدوغ والها هولي وان والداري ياليري ور أول بحرية هايين وعلى صحو ليده مدوين هافنا ماي بأري إدي حلبانا دي قل مدوغ إنسيانتي طلابة شرع بالغا قادة يا سبب تو اي ولا يسوب بيان شرع الدرو وانا مسوك مسوك واري اللي انحاف نواحاف مدح وين واحاف مي الله قوضا اللي انحاف نواحاف قربتا نواحاف ور ماذا يساقو؟ قل مذو قدر حكا قلن كوفور قلب الحل دمانا دوال لغو صوتر ها علي علي دوني مين دوني مين دي فدانا فدانا الله كداري ماها ور ما يسين حل دمانا دو قل مذو اتوبيانا لغو صوتر علي يري نبادون روس مراب كهالي لوحو يري رئيس الوزارة خير حل دمانا ديني قار كم دوحو سي سفير كي توبيا وجوه ور قل مذو قور ماي كنادر نقطي قادين اي دلاشو بحسو ور بارلمان قل مذو ملحوين حاف حل دمان شرفات مكهلة وتاسمح وديدي يا حتى الشيخ بقى واحد اللي بان شرفات فدرال كاي ورور ما هيسيني نيكا شباب كي دادك مقدشة كلينا يا مدح ذوها ومحام حاجل لها هاي الكعسك وما قاعديرا هورتا وحوها معالي نيجيريس وير اري كجرا نواء هاي وروير ايوكا بدنو ديك جيري ايدا قيسو نبت سوكيدة وحالة شاقي اساقو الكعسا اي الكعسا ودرتي وحينا دهين لعقان كسينا اينا هاي الكعسا مقالة قربي نوسو قعنجلي مركاسو الكعسا ايو هاي إلك عسان صورة دي هاي يري هاي يهي إلك عسيه ما إسكان يهي شاكا دا صوكالي أفلام تهندي قابن كده وانشري ورفلين كهندي قابن ويسا صوكي ليا هاي اللقو غبت ور إلك عسوحو يري سو مالد دميركي واكد انتي هاي مركان واحد دي لين واسكي عاين عطا كون فيرنا ينو يري ماشان واحكو دي لنا إنان قلبت دماء صالة ونشاكو عوينو يري واحنا فاهم هاي نمجرانو يري ورانو واحان وركي صلي يا بي وحو يري مساجد وابريكو يا الله وحرون تدقم دو دو ايان ربني وذاتك دوكينا يينا dillo waxaan ka baqnay ciidankii jagbayntii degmada horteeda joogay laba dhagax aan ku kala tuurnay oo yiri xabadahan waan hoos gelinay wadaadkii xabada waa maqli jiray dhagxuhuna hay ahaayeen bamag axmed way arada anay ninkan sheekadiis markaan dhageystay diin ee dadnimo inasraad kulheenan ogaaday adeerkay on gurigiisa ku noolaayeen 5 sano gaad gaad asiri ilka kana markii dambana waxaa sir xilligi ramadaankan tirada ku buuxsan ka faa'iideystay on taraawixda ku warniga aanu safayoobay waxaan ku ogaaday 2016 kii ninuu dilay ayuu wuxuu leeyahay hal sano ka hor inay ahaad aanu maleenayaa waa saqraanba war waxaan la yaabay wuxuu yiri ilmaha wax dilannagu xamaran ku tababarna koona anuga tababarka waxaa looga bilaaba qofka waa ku dhigaahay dhameystir la yiraa macnaha waa ku dhaawacahay adigu dilka dhameystir waay war waxaan la yiri baahiya reer power iyo awood qolo ku boobayso bulshaanahay kooxu rafaad badan u geysteen uma baahlin ben iyo hoggaan boqol wajiila warwar ma haysaan eeran eeran eed culus baa ku soo baxday ma Soomaaliya ciidamo soo dirtay eeran eedan leeyntii isku karaw american ma ku qoslahe ma Soomaaliya ka codsatay in xirirkii la soo celiyo ma qaraaxyadii muqdisho ka dhahay qiratay ma Saudiga ay la heshiisay waa dad waalan baatiin ayna dhageysan
geysta diyaaradii Ukraine oo 180 ka qofay ay ku dhimatay gantaar aan Mareykanka u wadnay baa ku dhacay bay tiri armad weynaga Jim Conkin la raayay wooyiga Korea walaa dhumaayay madilaha runtiisa haydii tan amar dareensanay aryaadaha ayaa mahan Iran iyo America amba isgaad gaada ka dhixay ee Iran dayuurada Ukraine hay ka rabto u qarxisa haday sa qarxisa shibis kama dhado inkiray ba ku socotay inkir waayis kama dhado Iran iyo American ayaan taweeska argutad Iran iyo American ayaan taweeska argutad haye warwar ma haysan xeerayaa budlaan wuxuu yiri 90 gabdhood ba sanadkii la soo dhaafay budlaan lagu kufsaday nugaalana ugu badan uu yiri marka waxaan la yaabanahay nimankan wax kufsanayaan biyay san damir lahayn war guur kale kagaali oo yaka ale arado ku wax dilaa ma ayaguba damir leh aryaanaha gacan ku dhigle iyo wax ku dhiglahay isu ka dhaamaan warwar ma haysiin shalay aad aroos wadareed aad dhaxay hanbali wadareed noo dhaxday warnabadiin oo la guur wadareed kishaantay warwar ma haysiin qaramada midooba Soomaaliya codku ma lahayn baa la yiri waliba kaligeed ma aha lix wadan oo kala lagu daray marka maanta wixii ka dambeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland way isku mid war cod sharci ahaysan lahayn Soomaaliya cod siyaasi ah waa kuleeda qaramada midoobay waxa laga rabaana waa qaraankii sanadkii wax kale ma waan anaga Soomaaliland bixinayna lacagta lagu leeyahay di booska Soomaaliyana galayna war sanduuqi beelu shee waa uday qaramada madawa fashishay lacagtii kursi waa bixin way aryaanaha qaraankii qabiilkaygan bixin waayo ku kala hayda la soo durdurina naga tag war qaraanka qaranka ka muhiimsan ka qabiilka waraa waydayna afinti qaraankaas aan ku jira war qaraan la galay haa lacagta petrol war naga taga qaanu haydan gashe war naga taga kaliya ku gashe hay unun ciridka laga toobe Thank you.